asalaamu alaum ramatulahi araatu kusoo dhoaa i tvbarnaamijke maanta ayaawaxa ku saabsanyahay xagga technologyada waxaaa ku saabsanyahay dadka youtube ledaa qof kasta oo youtube account ku leh ama content creator a ama soo saara videoy oo aana degnayn dalka mareykanka ayaawaxaaloosoo diray emlml in cashuur laska rabo in laska aado dada le accout sida hataa kuwa yurub degan waxaa loo soo sheegay in e, laga bilaabo june tty ty e ama laada kun aatan yo koda bisha lixaad ay bilaaban doonto canshuur la saari doono dadka outube content rator adaba waxaa laga codsaday qof walbo in uu soo gudbiyo e, taxinfrmatk google anga udbiam olaaaesina e gogadii adhora gudbisayiformatn

india based ku ah ama india degan tax readgaas ayuu isticmaalaya which means in laga qaadi doono india iyo mareykanka waxa ka dhexeeya heshiiskaas he, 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 ah in boqol kiiba shan i toban laga qaado dadka indiaanka e, a mnigahadii combanigaga uu india ku bastgaraysan yahay lakiin mareykanka uu ka business ka sameeyo ama videoskaga laga daawado dalka mareykanka waxa aad bixineysa ercet hadii wadankaaga uusan lalahayn e wax xiriir ah ama tax treaty a usan lalahayn wadanka mareykanka waxaa bixinaysa full amountiga aya bixinsa oo ah in, in boqolkiiba laga qaado labaatan iyo afar waa kale ooa hada sheegeen qofkii individual ah oo accountkiisa u yahay qof shasiyad ama content creator a business ahan youtube ugu register garesnan bixinaa adcconk am otub reistrgaraanaa businessa boqol kiiba soddon ara idin cadayo ama din clarifygarayo sida ay tahay arinkan yahay waa hadii wax kasta oo laga daawado dalka maraykanka oo videoskaga a aya taxan applygaranesa amaa ku qorantaha

ama heshiis ulaleeyaha wadankaas dalka mareykanka ag dhfa aisan lalahayn waaku applygaranayo boqol kiiba labaatan iyo afarta waa kale a mn isomali sheego otubeleda a in ay register garayaan am informatonkooda agga taxisa a ay u gudbiyaan googl hadii google, ha google gudbiso delkaas ayaad hels wadankaas ddegntaha amd ka register garasantahay